dowladaha waxa jamtiin falkani halkan naga socotaan wararka caalamiga ah dhansiinta waa 9 October 2022 trapel wararku ganka gantinada dadka shirqabaal iyo qoyiga Kuuriya waxay si wada riditaanka iyo cabsigelinta dhinaca khalqalka amniga ku abuuraysa wadamada kale ee badda bariga fog ama far east sea iyo badda yellow sea wadamada badda jaalaha kula dhaqan dalalka Japan iyo koonfurta Kuuriya ayaa wadnaha farta uga haya in gantaalahan ay noqon karaan ku isku rogi doona marka damashil ahaan inay ugu soo dhacaan qaybo kamid ah jasiiradaha ay hubka la dhacaysay dowladdaas Mareykanka iyo ciidamadiisa baddaasi fadhiyo ku jira markabkooda USS Ronald Reagan ee hubka nuqyarka xambaarsan ayaa gorsi horeysay u dhaqaaqay goobaha ay dowladda dalkaasi ku cartamayso waxaana halkaas ay ku soo bandhigeen carbis dhinaca militariga iyo istihaarintii ugu xoogganayd taas oo qoyska Kuuriya ay ka sii xanaaqday wakaaladda wararka Koonfurta Kuuriya Yonhap News Agency ayaa soo tabisay in laba gantaal ay subaxnimadii hore Saka ay tijaabisay dowladda dalkaasi qoyska Kuuriya taasoo ka dhigaysa in saddex way gudahood ay 7 gantaal oo tijaabinay RDBYA waxay tani ka dhigantay in gantaalahan noocyada kala ah baa leeyahay nooca loo yaqaan intermediate ballistic missiles iyo nooca kale intercontinentalka oo ku kala duwan kuwa ridada dhexe iyo kuwa ridada qaarad ka qaarad soo kala goosha ay yihiin kuwa halis iyo cabsi gelinaya ayaa leh wadamada Japan iyo wadanka Koonfurta Kuuriya Mareykanka ayaa ka digay in ay tan keenin karto gacan ka hadal khubarada militariga ayaa ka digay in qoyska Kuuriya ay dhaqankan ula jeedo in ay ku jajoobto wadamada ku dhaqan ayaa leeyahay ama deriska la Japan ayaa todobaadkii hore lagu kala yaacay gaar ahaan jasiiradda ugu weyn kadib markii dawladdu ay ugu baaqday dadku inay galaan goobaha gantaalaha lagaga dhuunto kolkii ay aragtay in dhaqdhaqaaqa iyo waliba gantaalo dala dhacaya ay ku imaan karaan dadka dushooda taasoo ay si socotona wadamada kale caalamka Afghanistan waxay ka mid tahay wadamada ama wadanka tusaalayaasha oo ah wadan la durreeyay dhibaatooyin aad u xoogan oo quwadihii adduunka soo maray oo dhan ay u geysteen ka soo bilaabo The British Empire tii midowgii Soviet iyo Mareykanka iyo NATO oo haddii tartayba maalmihii ugu dambeeyay ay mareedhiga kala furteen ama sanadihii ugu dambeeyay sheekooyinka dadka reer Afghanistan ee dhibaatada laga geystay islaamka dadkooda la laayay waa trapeel laakiin hadda waxaa bilowday in kumanaan ka mid ah iyo boqolaal qoys ay bilaabaan dacwado ka dhana Mareykanka iyo ciidamadii 20 sano halkaas ay hawlgalka ka waday kuwaas ay ku doonayaan in xuquuqdooda dadka loogu soo dhiciyo dawladda Mareykanka iyo hay'adaha qaranka midoobay waxay kaga dayriyeen dadka reer Afghanistan ee ku geeriyooday howlgallada ee ayagu shacabka ah ee aan waxba galabsan ilaa 47,000 oo qof ilaa 20-kii sanadood ee dagaalku soconayay balse dad badan taama qabaan oo ay ku jiraan reer Afghanistan si kastaba ha noqotee qoysaska hadirto sheekooyinka dadka soo jiitay waxa ka mid ah qoyska reer Maxamed Akram Khan oo ka sheekeyay wixii dhacay 2018-kii kadib markii ayagoo ku dhaqan tuulada la yiraahdo Fatahpur tuuladaas ee gobolka Kunar in ay habeen madow ku soo daateen ciidamada Mareykanka diyaarad nooc automatica oo kacda ah ayaa waxay soo fariistay duuleedka guriga isla markaana waxaan ugu bilowday hub aad iyo aad u culus hatta waxaan awoodi waayay in aan ka qayb galo aaska caruurtayda kadib markii saddexdeeda wiil la saaray halkaas ay ku geeriyoodeen ayuu yiri aabaha Ilaah Maxamed Khan waxa uu sheegay in lagu hordilay arrutaas iyo wiilashaas ayuu yiri uu dhalay iyagoo indhaha ku hayaan hooyadood iyo waliba wuxuu yiri mid xaaskiisa waxa uu ku kala sheegay wiilashiisa Cabidullah oo 20 jir ah Abdul Qahar oo 20 jir ah iyo Abu Zeer oo 20 jir ah kuwaas oo hooyadood hortooda lagu toogtay ayuu yiri wuxuu yiri kama sheekeyn karo ilaa hadirtana wuxuu yiri xanuunkaygi way danqanaya dhimashadoodina ma ilaawin waayo xataa waan awoodi waayo tahli waayo buu yiri in aan meedkooda ka qayb galo kadib markii la sheegay in jidka diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka ay gabyaalayaan Zainab Khan oo iyadu ah hooyada dhashay caruurta ayaa tiri caruurtaydu casho ayaan wada cunay aan gacantayda ku siiyay kadibna way seexdeen daqada ka hor laakiin markay diyaaradaasi soo agfadhiisatay tuulada iyada isla markaana aanu fahmi diidnay waxay u jeedaan iyar kadib waxay soo fuuleen guriga iyagii waxayna ka soo daateen dushiisa waxay dileen saddexdeedii wiil oo ku jira ayay tii wiilkaygi yaraa kadibna waxay wateen ayay tiri saddex kale ayay dileen bay tiri ay si xun u jirdireen ayagana waxay ku tilmaantay inay tahay masiibo aad u weyn haddii waxay tiri waxaan doonayaa xuquuq iyo waliba waxaan doonayaa cadaalad ayay sheegtay Sabniyan Khan oo iyaduna ah xaaskii wiilka ugu weyn 60 jirka qabay ee Abu Zeer loo jiray iyaduna sheegtay inay farxadii ay ka qaadeen Mareykanka waxay tiri dib uma farxin isla markaana waxa ay ka sheekaysay sida ay ula kulantay dhibaatooyin dhinaca dhimirka ah oo la soo daysay kadib markii ninkeeda hortada lagu dilay bal ka waran bay tiri ninkaaga oo markaasi ilmihii oo riyaas ku haysan hortada marka lagu dilay oo si xun loogu dilay looguna bahdilay
isla markaana aan ilaaha deerto farxadii way iga dhuntay tir waxa isku dayday inay u shaqeyso carruurteeda oo ay ka shaqeyso beer laakiin way tahri weyd sida ay sheegtay Yusuf Khan oo asagu saddexda wiil walaaladiisa la dilay ayaa ku tilmaamay ciidamada Mareykanka in ay isagana si xun u jirdileen oo ay dhibaato aad u xoog geeyay muddo 17 maalmoodna lagu hayay ayuuri jeelka Baqram ee xarunta ciidanka cirka dalka Mareykanka ee dowladka Kepo dhibaatooyinkaasi waa kuwo kamida iyo leeri kuwa yaryar ciidamada Mareykanka ay geysteen marka laga hadlayo dhibaatooyinka waaweyn trapeelka wararka oo calaadin cadde bansiyadda hawshana qiimaha leh ee gobolka Kherson ee koonfurta dalkaasi Ukraine dagaal aad u baanba ka soconaya isla markaana waxaa la sheegay in dhul aad u badan la isku dilay iyadoo ciidamada Ukraine ay sheeganayaan in dagaalkii saaka iyo kii shalay dhacayba ay guul ka gaareen dagaalada ayaa halkaas ka soo socda dagaal aad u baanbaan halka ka soconaya raisaraha xilka ka sii degaya dalka Talyaaniga Maria Dragina oo ka hadlay shirka xidhmay ee magaalada Prague dalka Czech Republicna waxa uu u sheegay wakaaladda wararka dalka Talyaaniga ANZ in ay qabad doonaan shir degdeg ah oo lagu samato bixid doona dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka ayuri Ukraine waxa uu sheegay dawladdiisu ay diyaarisay shir heer sare ah arintaasi laga hadlayo waterpella wararka calaadiga andalusiyada madaxda ururka naxda ee dalka tunisiana waxay ku baaqayaan in la samato bixiyo dalka isla markaana waxay sheegeen in ay ummadu isugu soo baxdo banaan baxiyo dadaal laga bixinayo in laga hortago madaxweynaha kaliya taliska isku rugay bay raadeen qays saciid qays saciid ayaa ku sheegay inuu yahay madaxweyne diktatori ah iyagoo ku tilmaamay in dimuqraadiyadii iyo sharaftii loo soo halgamay dalka uu ciidda ku daray waxaana ugu baaqayaan muwaadiniinta dalka oo dhan inay qayb ka noqdaan samato bixintii ugu ballaarnayd ee amaanal